kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio hargeysa. Toddobaadkana waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna beeraha, beeralayda khudaarta iyo kuwa ku iibiya suuqa gobonimo oo ka hadlaya culayska ay ku hayaan khudaarta ka timaada wadamada Itoobiya iyo Masar. Sida aynu la socono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada, waxyaabihii uu ku ololeeyey ee uu muhiimadda kuwa saaray waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta wax soo saarka beeraha. Run ahaantii dadka beeralayda ahi si fiican ayay uga jawaabeen fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si mug leh ayay u beereen noocyada kala duwan ee khudaarta iyada oo roobkuna ay aad u wanaagsanaayeen sannadkii tagay oo si fiican ay meel walba roobka uga da'een. Haddaba beeralaydu waxa ay ka cawdeen culayska haysta marka ay khudradda soo saaraan, khudrad aad u fara badan oo kaga imanaysa wadamadaasi aan soo sheegay, iyada oo toodi ay markaasi dhulka gelayso oo ay hoos u dhacayso. Waxa kale oo ay sheegeen dadka beeralayda ahi in niyadjab fara badani uu ku yimid oo ay galaan deyn fara badan iyo culays oo ay dhib ku noqoto inay mar dambe ay wax beeraan. Arrintaasi iyada oo ay jirto ayaa codsi ay u soo jeediyeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo xukuumadda oo ay ka codsadeen in la kabo oo laga caawiyo dhinaca aqoonta beeraha siidhka iyo in gacan laga siiyo waxyaabaha qalabka beeraha ee fududeynaya hawsha beeralayda, gaar ahaan beeralayda khudradda oo iyagu u baahan mishiinada biyaha soo saara, iyo in gacan laga siiyo qodisha ama quditaanka ceelasha biyo soo saarka. Beeralayda suuq gobonimo oo arrimaha ka hadlaya isla markaasina ka cabanaya culays kale oo uu soo saaray oo uu keenay ayax dhowaan ku habsaday guud ahaan dhul beereedka Soomaaliland, kaasi oo waxyeeleeyey calafkii xoolaha iyo dalagii beeraha intaba. Beeralayda oo amurahaasi ka hadlaya ayaa ugu horreyn waxa aan wax ka weydiiyey beeralayda oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa ay ku bilaabeen hadalladoodii. Anigoo magacaygu yahay Khadra Malgaash, waxa aan ka hadlayaa dhibaatada naga haysata muwaaridka shisheeyaha la nooga keenay. Beeralay baanu nahay, iibiyaanu nahay, waxa weeyaan shay wal oo waddanka ka soo baxa maalintuu sidaa u soo go'o. Waxa dhacaysa maxaan ku dhahday in dibadda wax looga dalbado, basal baanu beernaa, hindiyaa la nooga dalbadaa, liin macaan baanu beernaa, masar baa la nooga dalbadaa, madfanti sooma, tamaandaanu beernaa, Itoobiya la nooga dalbadaa, babay baanu beernaa, Itoobiya la nooga dalbadaa. Dabeedna waxa dhacaysa wixii raggu beerayaan waanu qubnaa, loodaanu u dhignaa, waxa dhacaysa inaanu ninkii wax dambaba beerin. Waxaagii waan qubay baan taagan, dibba u beeri maaye, waxaad iga ogoshahay siibu ninkii taagan, dabeedna beeriba maayo. Markaa caqabada ugu weyn eenu wax ka sheeganayno waa waxyaabaha dabadaha looga soo gelaya shisheeyaha laga doonanayo ee waddanka gudihiisa ahayn. Markaa maxaa sababayna odhan karaa waxyaabaha dibadda inooga yimaada in la dalbado khudradeenni oo socota? Baayac mushtar waalan baa toonanaya, laakiin waxaynu wuu nagu filan yahay boqolkiiba boqol. Sababta u doonaa waa maxay? Matooda ay naga jaban markaa? Ma garanayo, laakiin dowladdu waa inay caqabadaha baadhaa oo beeralayda ay kabtaa oo ay wax u taraan si ay ahmiyad iyo amateed ay u helaan. Maxaan ku dhahdaa ay dhulkooda waxaanay ku beerayaan amateed ugu helaan, waa inay beera, waa inay ka qabataa dowladdu waxyaabaha. Adigu beeranayna waa tahay, suuqiina waad ku jirtaa oo waad iibsaa. Marka bal waxaad ka warantaa? Ka waran, maadaama aad suuqii ka warhayso, marka uu suuqii kordho ee suuqa u heshaan khudraddii, haddii aad la hadasho ka waran dadkii beeraha ama beertaadii oo tidhaahdo maanta suuqii wuu bannaan yahay ee khudradda noocaasa keena oo ka soo gaadsa? Waxa weeyaan marka aan la hadlo way dhacdaa inaan idhaahdo ka soo gaadhsiiyo, waana la keena, wax maskaxda galana waanu ku yiibinaa. Haddana dhabarjebinba walaalay kama baxno. Markaa dhabarjebin fara badan baanu qabnaa, oonan keligay ka hadlaynoonu boqol dumarahoo beeralaya kaga hadlaynaa. Markaa dhabarjebintaasaanu diidanay in lanaga maxaan ku dhahdaayo aad ayaad u mahadsan tahay. Gabadh kale oo ka mid a khudradleyda suuqa gobonimo, gaar ahaan dumarka iibiya, ayaan la kulmay. Adigoo magacaagu? Walaal Maryan Ismaaciil baa la yidhaa. Maryan ay bal hadda waxaad ka warantaa suuqu siduu yahay hadda iyo bilihii hore sida uu ahaa iyo sida ay khudradda u socotay noocyadeeda kala duwan?
walaalo waxa weeyaan allahumma salli ala muhammad bismillaahi rahmaan rahiim waxa dhici karto walaalo tamaan dhay beerayaan rag iyo qanjibay beerayaan een hadda la koonay faa'iido badan iyaga oo sameystay ayaa wadamo kale xoolahi laga dalbanaya een imiga waxa soo galaysa tamaan dhay toobiyaan lixdan bay oranayaan saxaaraday wadanka lagu beerana kontan iyo wixii ka hooseeyay oranayaan ninkii niyaha ninkii niyo jabaa ku dhacaya hadii la koodanayo idee ma dhici kartaan leenahay waxaan jecelahay xoolaha dibadda ka soo galaya kuwa lagu filay in sheeyaha la inooga keenayo in laga joojiyo oo moogtahay wixiina wadankeena kor loo qaadan jecelahay bal ka waran ma dabooli kartaa khudradda aynu soo saarno ma ku filnaan kartaa badanaysaa dalkeenaan leenahay beer dibadeedad ay nooga beermaan meel walba wadankeena iminka beeristiisu way badatay way nagu filnaan kartaa haddii aanay raggaasi niyad jabkaa laga ilaaliyo oo siday u beerayaan way iska daba beerayaan dhulki biyayo waa laga wada helay aad bay noogu filan tahay maxaa sababay inta etoobiya la dalbado maadaama ay teenu nagu filan tahay waayo xilliga ay teenu socotay etoobiya way joogsatay walaalo may joogsana way dhex socotaa annaga og waxa weeyaan walaalo moogtahay nin isagu dee dan laba oon intan ku xidhnayn baa iska doonanaya teenaha iibsadaan leenahay beeraha lagaga dhex iibiyo ha lagaga dhex iibiyo suuqa dee waxaan leenahay inagu aan isku filaana ganacsatadeena khudradda farq intee le-eg baa u dhexeeya masalan tamaandhada ayaad carab ku dhufatay ta etoobiya ka timaada iyo taynu beerano farq intee le-eg baa u dhexeeya boqolkiiba sagaashan ayaa u dhexeeya maxaad ma teenaa jabanisa taasa mayana ee teenaa jaban oo hoos loogu joogsanayo maxaa lagu jeclaadata dibadda teenaa kana macaan oo waa la ogyahay ninkii kariyaaba inay teenu ka wanaagsan tahay laakiin waxa weeyi qiimaha halkaa ay ka soo gashay hadaanu waxay xisaabtiisa haystaan mooyaane teenay qaaleynayaana qolada iibinaysaa qaaleynaysa qolada iibinaysa ama kuwa soo garee beeralayda mise waa dadka ka sii iibsada ayana waa qolada soo gelinaysa ee iyagu soo waaritee dee moogtahay dib u soo gelinayo ka iibsada dadka wadaniga ka iibsada iska haystaan laakiin beerehenaa ka soo iibsadaan halka nin kale xoogaa iyaguna ha saaraan laakiin ha naga joojiyaan xoolaha wadamada kale in naga soo gelomahadsanid waxaan joogaa suuqa gobonimo khudaarta waxaan la kulmay nin waayeela oo la yidhahda abu xuseen oo ah beeraley xuseen beertaadu xaggeedu ku taallaa waxay ku taallaa halkaa la yidhaahdo laaso iyo dhaymoole dhaymoole weye bal ka waran hadda wax soo saarkii sanadka iyo dadaalka aad samaysay sidaad waxu soo saartay xuseen inaan ilaa iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo dalkuba waxa la beertobaa dadka lagu shubay oo lagu wacyigeliyey wacyigelintii lagu wacyigeliyey anana taagayaga dee waanu isnii waxqabta markeeda horebana beeraha waxa la yidhaahdo xoog qof waxba kama soo saaro dowlada ayaad beeraha ay ku tiirsan yihin ama taragtar ha siiyaan ama ha buufiyaan ama ciidda ha ka eegaan ama howlo badan oo ayaa dowladu u qabtaan kuma qabno dalkeenna khaasa annagu sida runtu ay doonayso markii aanu isnii wax beeranaa ee aanu dee awood qof inkastoo dee awood qof ay aada u yar tahay haddana markaanu wax beeraba dal kale oo ama masar ama etoobiya ama soomaaliya ah ayuunba wixii aanu sidnayba dusha kaga shuba wax kale dusha kaga shuba marka haddii wax naloo qaban lahaa laba mid baan jirin ama wax beeradii baan ayaan dee dhab ahay dee ama inaan ka warhayntayada qudheeda inalaga warhayaanu u baahannahay oo lasoo eego beeraha oo dalka la eego oo wixii ka bixi lahaa ciidda la eego oo la yidhaahdo waxaa beer manaasib waxaasay ku tahay marka haddii dee ilaahay yidhaahdo
حسين إن بدن بعض صامرته وتم فر بدن نو وياه رجول بيرل يا تهاي من موادين ورئيس ومال لنا تهاي تذكى تلاقي بينك وحلو ويدينا يا بيرا وحلو ويدينا يوم هذا جو وياه رجنا ما ذا كفاية سنة ترى ذا عدو سو شيء سو وسارة ده هرم بنت بيرها هي حكومة دبا هي تذكى كان صدى هي قد دبده وحكا كان صدى هي خصوصا دبده كا كانا ما حا ترى سو شيء دين لها عن شو يرد وعن شو شيء دين لها قلت لما حاسد أمد إلهي بحسد كديري وحنو لنا قيمة دبدا أي كجا إيمان يسوع إن ذلك هو وحسو قال إن تيسي عشور هلا صار أنا جانا عشورته إن هن لقد نلقد دايو أنا جا عشورته وحلا وحلا جا قادر ها خاصة بيرة ليلة هلا قد دايو إن مردين أود ولدي هذا نكبة يسأني شيء إن أود دك أود قف أم الله قيمه قيمه يسوع أود يسوع وأود أضير مركا تي عنو كاني لبل تي عنو كاني قيمة هذه قيمة بر بر كذا بالسي يا السين يا تي كلو لغوي بيني مركا تايا دي وحنا لغوي أما هالك أكو قوة أما لا نقطة ويا حسين عن زوج هذه لا إن عشور تأرتا إلا كان يا عشور لسان آه صح. نلاقينا ورها يق القيمة هي هي قيمة هودة لا يسوء أيقو ها هو عدي دوا وسارة دني أنت أنت هو صوت ذكرتها كرتا ملك وح لقو يبينيو برصوا أيقو عين كي أود يعني وحي إن إن وحي لأجادو إن دبده لوجش يقو ما هو قف مل ودوا حسين هذا قو هذا ما هتم وقت كنا نسي سنوات كأجمع هاد علينا يا مركا خذ رد صور ثانية كان ثاني استعمدا وحا عرب كله فتوقع بتنين إذا هين ميل أكل ركتان وبابور كله قد تشيو أرنت هاي محل كعطسنا سامير كم قال ده هيو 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 عدة هاي خصوصا كم أرنت أرنت وحا نقع عطسنا هنا إن هدي دور تميل والبو بحذار أيال وورريا ومجال بمان تلماي إن لكن مركي هوري إنك استون قاري وياي أنا جو إم بدن بن حاولي إن الله كلمه ما يرك مقالة الله كلمه وأنه إسكاشتة أنه أم ميل أنه بابور كاسوا تاقنان يا مان تودن هل كي لغو الرغي لها يا لغو كلا إبسال لها ما هينو هل كاسوا تاقنان يا قربو فوسا إسلاني كينيسا ويسا كتوريسا مركا هدين ميلنا لو سمعين أيو قدد نلخوا بدي هاي إنان يدا دور دي تار أولي هو يسا نسين كرتا لكن أريد أن أرك أيه كوبا شيران نبلا كل شيء. أنا ما لي ريا. إن أنا هذا أنا هذا الله أنا أنا أباك رنتي أنا إن أنا. يا لكن كل يوم. إلا هلا أنا وواجب. إيوه حلا وقبته أمد أنا وواجب. واجب وي. ما أتنت كاس واحد وها. أبو حسين هو كم يدبرير إذا تيجان كده يمولاي أنقلك المسوق قبلني ما حسين ما حد كتر لازم تا
انت وحن كنت داري لها ان انتو المن الهم بأوك كلمة دينا دوق نوضو ما يهيني لكن ميل فوق بان مكاني مادنا ميل فوق ديغان كان سوكي مني هنا ميل فوق بان مكاني مادنا هبين ايا مالين بان وحن لسو سعونا مركز دنبنا ميل آنو استاقنا بان ولانو مجال والله مجال وحال لها ميل بنان ايانا نحين ده وحن هو بان اينا لغا ورهيو وهدي نلو هيل كريو ده ميل نلو بان ايا آنو iskaga rogno rar ya wayo ninka waxa la samayto dari nin dul jooga ba shansha kala baxa beeraha naga sokeeya waxay naga qabsanayaan kadinmada iyo albaabada anana xaqay dabaan u taaganay ya goortaan soo wasalla ma sanad xuseen aad baad ma tantaad aad baad ma tantaad wayada marka uu fakora todobaadkan dhageysiyaal barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulankana dambana waa aniga iyo dhinaca farsamada barnaamijka nimcabaasha cabdi oo dhammaantiin baydin leh nabadgelyo